سهل ما هتعلينتو سبحي الله كينا بعلم باسو سيادي وساميه كونكي سفركي قدن بينا سهل صوفتوير ايان دين سلاي بوشي هموغان مرو المان كما كوهيسي سمي سمريك اما وبسيدة دنيو دو اي حقاها كيلان موبا هانتاي هليد عشرة موقال تيسر لي كفايديسي عشرة بي دي افا او تكنولوجي شادو كوبي هانتاي سهل صوفتوير خوستين ارفانتايسبان صوفتوير ديفولومان ديساين ويب وحاروكو حالدير سمينتو وبسيدة عصرقا يسور تقلينتا برشادة عشرة دا كمبيوتركا نعيدي سكلادوين هرقلينتا barnaamijyada shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaan database program sahal software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharro muhiim ku ah sahal software waxa uu ku yaalaa magaalada laascaanada xarunta gobolka sool hamugaalin sahal software hosting advertisement and fulfillment software database and web wixii faafaynta dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada hamugaanin bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh markale waan igu amaan salaaman ala jamee shirkadeena sar software ashirkana waa ashirkii 92aad waxaan ku sabsan yahay closing accounting year end wizard ama accountiga la soo xiro sanadka dhamaadkiisa ama xil xisaabeedka before you close your account intaan xir accountiga ka raas check and review them dib u jagre oo dib u eeg horta inta hore marka hore to do that click report form waxaana tagtaa saasa oo sameysa sida report a form select in internal account and review and check all of them kadibna jagre after that to close your account is follow these steps saa xirta accountidaada kadib saraac tilaabooyin from the task menu select system task menu tagaysa waxaad ka dooranaysaa select the system click here and visit kadibna ku dhufay here and visit meesha ku qoran tahay The welcome to the year where it isn't the window appear. Daqadda ayaa ku soo bixi doonta. To proceed with year in the class process, select the next button. Soo raacda hanaankaas waxa isticmaashaa next button-ka. Click ku dhufo next until you finish. Ku dhufo inta ilaa aad ka dhameyso year end-ga. Sida uu kaaga xirmo. Haddaba si 10 kan practical aanu aragno ama ku tuso waxa tigana marka hore. Company-gana ayaan soo furnayna. Company-gana markaan soo furno waxaan tagaynaa wax la yiraahdo report and form account yadeena bal horta dib aan fiirin in balance standard sheet ka yaan ku qorayna kaliya kadib okay in had halka waxaan arkaa wixii joog account ya ama cash account ama salaam bank ino yale inventory-ga 850 ayaa noo taala guud ahaan waa 2016 wax qalab ma jiraan fixed asset ma jira wax receipt ma jira account receivable ma jira deynta ma jirto sidoo kale waa zero halkan waxa ino yaala in capitalka oo 5000 iyo capitalka oo Mr. Jaamac oo 5000 iyo Mr. Saciid oo 5000 iyo net income sanadkan intii la shaqeeyo ah 2006 hadaba marka 2006 oo ah net income ke in hadaan doono qaybin karna oo labada hantiil ayaan qaybin doona in hadii kale sida aan ku xirto accountiga halkan waxa imaanaya retain in wax la yiraahdo accountigaas oo wixii bisha ama sanadka la shaqeeyay oo faa'iido halka ayuu geynaa hadaba hadii aan marka hore intaan xirin ka hor aan idin plan isku dayno inaan qaybino 2006 marka hore waan xirinaa waxaan tagaynaa iska xirinta oo dhan waxaan tagaynaa wax la yiraahdo task kadib waxaan ku dhufanaa general entry halkan waxaan dooranaa account meesha net income ku dhigay net income ka sida ogeyn waxay ahayd 2006 2006 waxaan u qaybinaynaa labada hantiil oo kale la kala yiraahdo Mr. Jaamac iyo Mr. Saciid Mr. Jaamac waxaan siinaynaa wax la yiraahdo 1000 iyo 30 sidoo kale ninka la yiraahdo Mr. Saciid isagana waxaan siinaynaa wax la yiraahdo sidoo kale 1000 iyo 30 1030 halka 2006 ayaa sidoo balance ku balance gareeyay kadib save gareey close hadda dib aan u fiirino accountiga report ka check gareyno financial statement ku dhufo balance sheet ku dhufo okay de zero
net income ki halka waa ka zero waa kala baxnay waxaan u qaybinay antiliyaashi ninkii wuxuu helay 1,350 ayaa u taalay 1,300 ayaa ugu darsantay sidaa wuxuu ku helay wuxuu ku yeeshay 6,300 haddaba marka haddii aan doono accountiga inaan soo xirno gabagiisba xilli xisaabeedka marka la gaaro waqtiga xisaabeedka accountigana si loo xiro waxaa tegaysa waxa la yiraahdo company kadib waxaan ku dhufsa year end wizard yes leeyahay welcome to the bishtery year end wizard January 2017 next ku sii dhufo halkan haddii print kugu xiran yahay check all haddii kalena check none next halkan waxaa kuu deynayaa backup kadib in la backup gareeyo ama la qaado si aad qalada u dhaca backup aad soo ceshato kadib backup ku dhufo ok save gare wuu qaaday wayna wadaa maasha allah next ku dhufo current physical year read only waka 2018 ayuu sanadka xiga ayuu noqonayaa sanadka xigana wuxuu noqonayaa 2019 marka 2019 sanadka xiga account inuu bilaaban doono kadib next ku dhufo next begin close marka waxa xirma halkan waxaa arki doontaa inay 00 kusoo baxday sanadka la shaqeynayo dhan ama in waqtigii kambaniga u furna okay finish sida ayuu ku dhameeyey 2019 ayaa sida inuu ku dhamaan doono oo physical yearka finish waka maasha allah accountiga waa seven gray accountiga sida ayuu isku balance isku xiray waxaa la wixii la shaqeynaya sanadkan ama xilliga kambaniga u furnaa sida ayuu 00 kusoo noqday faa'iidadiina marka waxaa loo qeybiyey waxa la yiraahdo hantiilayaashi haddii marka aan faa'iidada anagoo qeyban kambaniga xir lahayn wuxuuna geyn lahaa faa'iidada dhan wuxuu geyn lahaa waxa la yiraahdo return in aid wuxuu geyn lahaa faa'iidada waxa la yiraahdo return in aid accountiga ayuu geyn lahaa daba cashar la meentan hawada marka ku kulmi doono waa anigu ahaa macalin salaam cala jamiic shirkadeena sida software oo idana wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu